السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا السلام أصحابتي إذا قالق أه كسود بعد يوتيوب جنك الدكتور إيدي المحمد فيديو عن حكاة عطسنا يا إن أدمي ستت هذه أد فيديو عن داوتيد نوحان أمانو كاردي يا إن أد فيديو عن سي شير كرسو إن رنهانتي وحان دري ما يا نيجب أد وبلار إن سيدو كله يعني وحان دريما يا قلب حنون وحانو أركا أرنتان إني تهي أرن مهم وح إن لغا هدلو وحاقات أصوبتي قبله صوماليات إن أي جيركو دي قاويان ونا أركان إن أي تهي وح نورمال أه وقبر والبو أي سمين كرتو إسلاماركاس قبلها قارو حيو أركان إن أي تهي حريت أي حق نقول يا ذهي جيركي دا إن أي بنين كرتو أوكي ماركو أغو هريسو adiga ayaan baa ku hadlayaa siniyad lahayn ayaan ku hadlayaa waxa rajaynayaa fariintaydana in aad si wanaagsan u fahmi doontid jirkaaga oo aad qaawisid ama tintaada oo aad qaawisid ama waxyaabo kuu dhagdhagan aad xiratid wallahi waa dhaartay ruuxkaaga ma ziyadeeso waxa kaaga ziyadaa oo kaliya in qofka kale ama dadka kale ay ku arkaan qof aanan wanaagsaneen qiimahaaga dumarnimana ee hoos u dhacdo aniga maanta kama hadlay mowduuca xijaabka laakiin waxa ka hadlayaa arimaha aad ku soo batay ee yaani gabadhi dhar oo yaani meesh u darnayd xumaan meesh u darn ugu darnayday maraayaan dharki gabdhaha ay xiranayaan waxa arkaysa gabar mutaallimad ah oo jaamacad ka soo baxday ama ba aqoon leh in ay u aragto xadaarad inay tahay laakiin su'aash meesh taagan waxay tahay hadii aad u aragtid in ay xadaarad tahay ama horumar aad u aragtid xayawaanku wuxuu noqon lahaa waxa ugu xadaarad badan ama dadku ugu xadaarad badan ugu horumarka badan farqiga idii dhexeeyo adiga iyo xayawaanka wuxuu yahay in uu ilaahay ku siiyo aqli aqligaasna aad ku kala garatid waxyaabaha ku wanaagsan iyo waxyaabaha ku xun waxyaabaha lagu amray iyo waxyaabaha laga reebay xayawaanka maalin walba uu soo baxaa cawradiisu way qaadan tahay banaankaas uu iska maraa mana kala jeclo adiga waa soo baxday waa isqaabisay su'aasha meesha taagan oo aan ku weydiinayo waxay tahay maxaa ka faa'iday waa soo labisatay adiga oo heli karo labis asturan oo quruxdaadana soo saaro oo yacni jirkaagii cawradiisana su'aadan baneynin yacni jirkaaga oo aad baneysid maxaa ka faa'idi kartaa yacni maxaa kaaga soo kordhaayo waxa qurux badan mar walba inaad isweydiisid waxaan waxa kaaga faa'iida faa'iidada aad ka helaysid iyo faa'iida darada kaaga imaaneyso faa'iida darada kaaga imaaneyso in aad is asturweysid is qaawisid waxa arkay arooskiya la tagayaa gabar sidee ma u fiican tahay u asturan tahay cudurka hal maalin lagu daartaa aroosa la tagaa waxa la lahaa timaha la qaabsanaa way ogyihiin gabdhaha in arooska la duubayo aroosada ee duubaneyso video waseto niman ee duubayaan gacanteeda uu ka bixi doono laakiin waxa uu aragtaa in ay tahriir magaalnimo in maalintaas boorka iska jafo timihi la qaabsado abaayo waxaan waa maalin adduunyo waaye waxa ka tagi doontid waaye wax kuu wanaagsan ma ahan hadii uu xishoodka qalbigaa ka dhinto wax walba oo noloshaada way kaasii halaabayaan farxad ma heli doontid ciriiri ayaa dareemi doontaa noloshaada dhan ayaa waxay noqon doontaa mid qalqal ah sababtoo ah waxaa sameynaysaa wax uu isan ilaahay raali kaaga ahayn ilaahay marka laga soo tagane bulshadaada faamilka aad kasoo jeedid cid ku farxaysa ma lahan gabaraa tahay quruxdaada waxay ku wanaagsan tahay inaad akhlaaq lahaatid kamana hadlaayo oo ma dhahaayo gabdhaha aanan is asturin ma lahan wax akhlaaq leh waxaa laga yaabaa gabdho badan oo aan is asturin ama si fiican aan dharka u xirnin isqaaqaawiyo inay akhlaaq leeyihiin laakiin marka kale dhanka kale loo fiiriyo ayagana gabdho waxaa jiro xijaaban xitaa inshaaro xirtaan oo laakiin akhlaaq lahayn kuma bees garayneyno gabadhaan dharka ay xiran tahay iyo dharka iska dhigta akhlaaqdeeda laakiin wax aa ka hadleyna waxay tahay xishoodka haddii yacni oo mar xishoodka uu kaa tagana waa lagu soo socdaa akhlaaqdaada oo tuhun ayaa dadkana ka galaayo waxaa laga yaabaa inay isdhihaysid ani dad wax igama gelin nafsadeeda wixii raali ee ka tahay ayaa sameynayaa hadalladaas iyo waxyaabahaas madax adeega ah oo dhan maanta waa dhihi kartaa jaaniskaas waa haysataa laakiin waxaa kuu sheegayaa in ay gaari doonto maalin lagu xiri doono lugtaada ilaa iyo madaxaaga maro
هل مر لبا مر سدح مركبة لغو حرو oo aadan awood u lahayn in aad dhahdid wajigeega hal iifeedo ama jirkeega hal iifeedo ama timiheega hal iifeedo maalintaasna wallahi waa soo xusuusan doontaa hadalkayga yaani waxa awooda adiga oo isqurxinaayo isharfaayo in dhar qurux badan inaa xiratid quruxdaada soo saarayo waxa ku sheegaya tusaale yar suuqa marka aad tagtid dukaanka lagu shamuumsan yahay iyo dukaanka aan lagu shamuumsanayn ama dadka ay ku badan yihiin meesha dadku ku badan yihiin waxa ka ogaaneysa in qiimaha alaabtaas meesha taal ay tahay aad inay u raqiisan tahay yaani marka aad dharka dhigatid isqaqaawisid rag badan oo waraabayaal ah ayaa kusoo ugaarsan doono ragaas badan oo kusoo ugaarsan doono nooc walba aad iska dhig kusoo ugaarsigaas ee ragaas kusoo ugaarsanayaan waxay ka turjumaysaa in aad israqiisisay raqiisnimada oo kaliya ma aha gabadha in ay ayada hadasho amaba ay maxay ahaatay ee dhahdo niman ay soo raadsadaan mana rabi seela aniga ay maxay ahaatay waxaa leeyahay sharaf ma aha taas raasishada iyo damac badan ee ragga ay kugu soo damcayaan ee kugu soo raadinayaan waxay keenaysaa qiimahaaga inuu hoos u dhaco waa ay garateena fila waxa quruxdaada kor u qaadayana ma ahan habka aad u labisanaysid ee waa sida aad u fikirtid akhlaaqdaada iyo karaamadaadana waxa ugu muhiimsan waa gabar walba waxa ugu muhiimsan oo number 1 u ah hadii la weydiiyo qurux iyo karaamo warabul kacba waa karaamadaada karaamadaada iyo sharaftaada wax aad ku doorsanaysid malahan mar haduu tuhun soo galana sharafkaaga iyo karaamadaada quruxdaada wax ay faa'iido leedahay malahan hadii aad jeceshahay in aad isqurxisid waxaad soo batay gabdho reero leh oo niman leh in ay timihi qaabsadaan isqaawiyaan jirkoodii baneeyaan wallahi waxa la la yaabo waa mucjiso waa subhanallah gabar reer leh oo family leh oo qoys leh oo laqabo oo hooyo ah inay isqaawiso ee bulshada dhexdeedana ay u aragto inay tahay wax normal ah wallahi billahi qalbiga ayga xanuuno daacada ay dhahdeedii la hadlo yaa runtii yaani gabadhaas waxaa la rabaa inay role model caruurteedu u noqoto aw ninki qabay intuu jiriyaa hadaa jeceshahay inaad isqurxisid gurigaaga isku qurxi ukhti abaayo is astur gurigaaga isku qurxi dharka ku dhiga hadaa rabtid timaha ku feedo soo fooneyso ilaahow kastuuma hadaa rabtid gurigaaga ku dhex joog laakiin bulshada dhexdeeda marka aad soo gelaysid waxay leedahay muddo dad muslimaan nahay inaa yacni qiyamkaaga qiimahaaga iyo akhlaaqdaada iyo sharafkaaga inaa ilaalisid gabdho yaryar oo yaryar oo yaryar ayaa jooga magaalada gabdhahaas yaryar dhan waxay fiirsadaan gabdhihii ka sareeyay ama gabdhihii ka horeeyay jiilka dambesuu noqon doonaa haddii jiilkeenii maanta la rabay inay wax bedelaan ay maanta sidaan u labisanayaan ayna u arkaan inay reer magaalnimo tahay jiilka dambe ee imaan doona iyo caruurteena see noqon doonaan qudwadooda iyo dadka ay ku dayan lahaayeenna sidee waay waxaa idinka codsanayaa gabar walba oo soomaaliyeed si daacad leh si daacad ah oo niyad ah aa ula hadlaya in gabar walbo ay karaamadeeda ka hormariso wax walbo sharafteeda ay ka hormariso wax walbo wax walbo oo tuhun gelinaya sharafkaaga iyo karaamadaadana inaad ka fogaatid in aad mara yarsaan usoo xiratid oo timahaaga qarsatid oo dharka a iyaysan kugu dhegnaanin maxaa kaa halaabaay wax kaa halaabaay malahan hal marna isweydii gabadha asturan ee wadadaas marayso ee dharka fiican wadato ee aanan qaawnayn ee goonada dabada ku dhigan aana wadanin goonada kubka maraysa aanan wadanin timaheeda aanan qaawinaynin oo banaanka soo dhigaynin xabadkeeda aan dharka ku dhignayn gabadhaas iyo adiga maxaa isdheertihiin maxaa ku kala duwan tihiin gabadhaaseeto nolol yacni ka qurux badan noloshaada ma raadinuusaa adiga nolol ka qurux badan gabadhaas nolosheeda ma raadinuusaa sababta keenayso in aad jirkaaga qaabisid su-aashaas waa ku barayaa isweydii sababta keenayso inaad jirkaaga qaabisid oo dadka aad tustid istustus may kaa tahay ma waxay kaa tahay faan nimcada ilaahay ku siiyey maa ku faanaysaa ma dad maa ku xumeynaysaa bal wax ee kaa tahay ogow waxaan yaa ku siiyey ilaaha ku siiyey ilaah ma wuxuu kuu siiyey inaa meelaha xunxun iyo meelaha aan loogu talgelin inaad geysid waa may inaad ku shukrisid nimcadiisa iduu ilaahay qurux ku siiyey quruxdaada ilaahay ugu shukri xafido wallahi farxad kama qaadaysid waana ka shaleyn doontaa da-da dhallinyaranimadane waxaa la dhahaa da-da ugu xun oo dadka talooyin badan ay ka boodaan waay abaayo waa ku barayaa quruxdaada karaadi aqoontaada
قروح ذا الكراد أخلاق ذا قروح ذا الكراد دقنان شهاق يحسلوني ذا قروح ذا الكراد احترام كاقا قروح ذا الكراد ذنن إن أدير كاقا قاوسو قروح ذا الكراد ذنن إن أو إلهي وثرالك إهين أسميسي إبكين ورباية maanta gabar Soomaaliyeed oo maxay ahaatay ama xumaan lagu sameeyay ama si kale loo dhibaateeyay waa ka xumaada wallahi waa ka xumaana laakiin waxa qurux badan mar walbo dhibka intee soo kugu imaanin in aad ka feejignaato waxa joognaa zaman fitnadi ay aad u badatay waxaan loo baahan yahay gabar walbo oo Soomaaliyeed inay qayb ka qaadato in ay wanaag faafiso gabadha kale ee walaasheeda haday qalad ku aragto ee u sheegto dhahad abaayo saan qurux badno abaayo saan iska bedel laakiin nasiib xumo sanadkan waxa loo batay gabadh xumaan markii lagu arko waa lagu sheekaysanaa afka loo qoslaa waa la is arkaa maanta waa la isku dhoola cadeynaa markay baxdana waa la is jafaa xaasidnimo waa taas haddii aad u aragtid gabadhaan inay qaldan tahay waajib ayaa ee kugu tahay inaad u sheegtid inaad dhahdid abaayo saan kuugu qurux badno abaayo saan kuu wanaagsano yaani way qurux badan adoo dadku ku fadhiixinaynin meel public ugu sheegaynin si saaxiibtinimo ugu sheeg naxariis leh yaani hal is cishto gabdho inaa is cishanaa leenahay aa is cishano aa wax isku sheegno waxaa rajaynayaa muuqaalkan muhiimadiisa in ay isoo gaartay abaayo adiga idaawanaya hadii aad ku jirtid gabdhaha jirkooda qaabi ilaah ugu dhaarshi iska dhaaf jirkaagu quruxso oo qarso quruxso oo qarso quruxdana waa qurux qiimo leh oo qaayo ku yeelayso ma ahan quruxdaada qaawnaansho waa idin jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in aan isku xirnaano isku tiirsanaano isgarab siino iscishano videogan hadduu kusoo gaarana waxaan kaa codsanayaa inaad sii sheer garaysid asxaabtaada aad la wadaagtid aad ayaanu u mahadsantihiin waa idin jeclahay ilaah hadii jeclaado wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh